wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tababar furay xirfadlayaasha 15 dhalinyaro wiilal ah oo la barayo xirfadda timo jarista iyo 15 dumar ah oo la barayo farsamada qurxinta iyo cilaanka. wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Marwoohinda Xirsi Jaamac Gaani waxa kamid ahaa hadaladeedii. farxad bay ii tahay inaan idin kala soo qayb galo madashan runtii ay wax ku baranayaan 30 dhalinyaro ah isla markaana saami isleeg habla iyo inama loo siiyay waliba laga soo xulay xaafadda Daami. waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaad wax ka bedeli doontaan nolosha qoysaska iyo guud ahaan xaafadda idinkoo wax badan ku soo kordhin doona qaranka Soomaaliland. wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay si toos ah ula shaqeysaa guud ahaan bulshada gaar ahaan xaafadda Daami baanu gacan saar dhow aanu leenahay. runtii habla iyo inamaba waxay tihiin qayb kamid ah bulshada reer Soomaaliland. ka wasaarad ahaan dhinaciinaanu taaganahay waa waajib meel kastoo aad joogtaan iyo wax kastoo u baahan tihiinba inaanu idin kala qayb qaadano aanu qaranka uga wakiilnahay isla markaana aanu ku metelayno madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. aad baad u mahadsantihiin. sidaas buu kulankaasi idinku furan yahay ama training-ka labada biloodii. waxaan rajaynayaa waqtiga aad ka soo baxdaan ee ay meheradihiinu furmayaan biidnillaahi raxmaan inaan idin kala soo qayb galo oo aan maalintaan arko wixii aad barateen idinkoo bulshada dib ugu celinaya. aad baad u mahadsantiin mar labaad. tababarkani ayaa waxaa iska kaashaday ururka bulsho oo ah urur wadani ah oo u dhaqdhaqaaqa horumarinta aqoonta xirfadlayaasha timo jarista iyo mikradaha iyo hay'adda caalamiga ah ee IHS. gudoomiyaha ururka wadaniga ah ee bulsho mudane deeq daahir faarax ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan u sheegay in wasaaradda shaqagelintu ay garab taagan tahay markasta. waxa uu sidoo kale u mahadnaqay hay'adda IHS iyo mikradaha oo maalgelisa ganacsatada yaryar. wasiirka arrimaha bulshada oo waxa weeyaan maanta naga soo qayb gashay hawshan waxa weeyaan aan ku daafurino tababarkan aan dhalinyarta waxa weey u qabanayno. taas waxa weeyaan wasaaraddu ay ka qaybtay waxa weeyaan shaqagelinta iyada ayaa waxa weeyaan u igman iyada ayaa waxa weeyaan garab taagan hay'adda IH na aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu mahadnaqaynaa. waxaan ugu mahadnaqaynaa kale waxa weeyaan meekala dahab ayaan mahadnaqaynaa waxa maalgelinta u bulaan waxa weeyaan siisa ardaydana waxa weeyaan aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaan ugu bogoodinaya in xirfadda waxa weeyaan ay bartaan. ujeedada maanta halkan aan isugu nimid waxa weeyaan tababar loo furayo 30 arday oo kamid ah dhalinyarada degan xaafadda Daami in loo furo tababarkaas oo ku saabsan maxay hayday xirfadaha iyo shaqo abuurka. marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka oo runtii mar walba iyadu diyaar u ah in ay xirfadaha shaqagelinta iyo dhammaan wax kasto ay isleedahay jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarteeda iyo dadkeeda baahaniba waxay u baahan yihiin wax looga qabto meel wal oo ay ka dareemayso in wax laga caawiyo ay u taagan tahay runtii waan ogahay in shaqooyin badan u yaalaan. waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Hargeysa.